taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka hadlay falkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed inaysan kontaroolada u joogin in ay dhibaateeyaan mas-uuliyiintii hore iyo kuwa hadda jooga. Waxaa madaxda dalka horay u soo maray uu ka dalbaday in ay raaligelin ka bixiyaan gaar ahaan madaxweynihii hore ee sheegay in la rasaaseeyey. Waxaana taliyaha uu tilmaamay in ciidanka aysan ahayn ciidan qabiil balse ay yihiin ciidan qaran astaan qaranna ay wataan. Inta goobood oo ay degan yihiin hawshaasay ka wadaan uma joogaan inay qof ku dhibaateeyaan, uma joogaan inay qof Soomaali ah ku dilaan, muwaadin Soomaali inay ku dilaan uma joogaan. Darajo kastaba ha wato, ama ha soo wara, ama ha soo mar, ama hadda ha haysta darajada, inay ku dhibaateeyaan uma joogaan. Waxay u joogaan inay ilaaliyaan amniga qaranka iyo ummadda, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhexe lagu hayo, gaar ahaan maxkamadaha iyo maxaabiista xabsiga dhexe lagu hayo. Qof muwaadina oo taargid ay u yihiin oo amar ku qabaan inay dilaan ma jirto, mana dhici karto. Cidi tiri anigaa la igu sugaayay meesha kelmadda ayada raalligelin ha ka dhiibeeno. Waxaan leenahay weliba mas-uuliyiintii waddanka soo martay meesha ugu sarreysa arrimaha ku hadlay, ciidanka waa ciidankoodii, raalligelin ha siiyeen. Ciidanka asluubta waa ciidan aan qabiil u shaqaynaynin, waa ciidan aan arrimo qabiil ka qayb qaadanaynin una tegaynin, keliya ku eg ciidan qaran inay yihiin muujinayo astaanteedana wato waay. Taas waa shaqadii ciidanka asluubta. Madaxda aan raalligelinta ka rabnana ayagu ma sugaynine kelmadda ayda hadday cid u sheegtay wataas. Waxaan doonaynaa ciidankoodii baa nahay inay naga raalligeliyaan, ayagaa nabadgelyadooda ilaalinaynaa, ummaddaa nabadgelyadeeda ilaalinayna. Dalka wax yaalla waa ogtihiin, waddada keliya ugu nabadgelyada badan halaha yarko aan deganna oo la maraay, waddada keliya dalka ugu nabadgelyada badan waay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa tiro dhow jeer ah arrimahaasi oo kale ay ka dhaceen, kuwaasi oo qaarkood ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladeed. Taasi ayaana keentay in ciidamada aan lala socodsiin cidda maraysa kontaroolada ay ilaalada ka yihiin, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqana ay dhacaan arrimahaasi. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho.